السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد دمان ولا الله يداوانا يان ملك استدوني دي أتكجوكتان نبت قليو إن حريس كوركينا آتو ووالالكينا الله درتي سيدين جعل كسو دوادا مقال عسوب مقال كينا ما توحو كساب سنية هاي إن لفظة سورة دوت لقوم قعاو محوضتين وما أدراك ما المعوضتين محاكو غيسيي محوضتين وحا أيهين ما فضلي أي ليهين محاكو غيسيي ما قرنيسا ولا ليال محوضتين ورتو حالي رادا أن سورة الفلق هي سورة الناس أي لي رادا أن ولا ليال لوضا سورة دوت وحاكو سو عروري فضائل آتيات أفر بضن مركبالا دونا يقفل بإنو أغاد إنو برتو maxay yeelay sabab nuzulkeeda waxa weeyaan ama sababta ay ku soo digeen ayaa waxay tahay xabiibkeena Muhammad sallallahu alayhi wasallam ayaa la sixray waxaanu saday in asaga maskaxdiisi iyo aqligiisi mis bedelin laakin ismoosis ayaa ku dhacay xaaskiisa ayaa wuxuu u maleeynaa xaaskiisa inuu u galmooday mana u galmoonin in wixii xayala adduunyada ku saabsan sidoo kale wuxuu umaleynayaa inuu sameeyay mana sameeynin laakin aqligiisa yani isbedelin kadib xabiibkeena Muhammad sallallahu alayhi wasallam wuxuu xanuunsaday sariir uu koray in maalmo ayuu xanuunsanaa kadibna Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu u soo diray laba malaa'ik Jibriil iyo Mikaeel ay Ilaahay subhanahu wa ta'ala u soo diray mid wuxuu fadhiistay lugahiisa midna wuxuu fadhiistay madaxiisa way ku dul sheekaysteen marka mid wuxuu dhahay maxaa ku dhacay mid kale wuxuu dhahay waa la sixray mid kale wuxuu dhahayaa sixray mid kale wuxuu dhahay Labid ibn Aasim ayaa sixray in markaas mid kale wuxuu dhahay maxaa lagu sixray mid kale wuxuu dhahay waxa lagu sixray in shanlo iyo timihiisa waxba lagu xiray waxba lagu akhriyay ayaa markaas lagu sixray markaas mid kale wuxuu dhahayaa in sixirkaasi intee ku jiraa kan kale wuxuu dhahayaa ceelka markaas in fulan fulan ayuu salkiisa ayuu ku jiraa u dhahay sixirkii marka nabigeena sallallahu alayhi wasallam uu maqalay kadib subaxdii asxaabta ayuu wacay markaas wuxuu ku dhahay ceelkaas inta tagtaan salkiisa sixir ayaa ku jiro sixirkaasi soo bixiya gubo dheer rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam asxaabti way baxeen ceelkii markay tageen biyihiisii dhan wuu isbedelay wuu sameeyay jaalo ayuu noqday sidoo kale timirta oo markaas ceelka iyo dhinacyadeeda markaas ku yaaleen xitaa way isbedeleen yacni waxay noqdeen iyaga dhan ru'uusu shayaatiin uu dhahay rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam yacni sixirka suu u weyn yahay saameynta markaas uu leeyahay fiiri xitaa biyihii ayaa isbedelay wuu saameeyey xitaa ceelka dhinacyadiisa timirta ama geedaha ku yaaleen xitaa wuu saameeyey walciyaadu billaah marka walaalayaal yacni sixirka markaas qayb dhibaatooyinka uu leeyahay markaas ayaad garan kartaa marka asxaabti way soo bixiyeen waa la guway marka ilaahay subxaanahu wa tacaala xabiibkeena muxammed sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku soo dejiyey labadan suuradood suuratul falaq iyo suuratul naas nabigeena sallallahu alayhi wasallam wuxuu dhahay aayad ma aqrinin ilaa aayad kasta uu aqriyo yacni xanuun ayaa laga siibaya laga bixinayay yacni xanuun asaga ku dhignaa ayaa laga siibayay yacni waa 11 aayadood waa sixir furkii rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam marka rasuulka sallallahu alayhi wasallam markuu akhristay oo isku akhriyay isku tufay uu ku caafimaaday ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad u siiyey marka walaal adiga maxanuunsan tahay ma lagu sixray ilbin aadan miyaa kugu jirto ma lagu xasday waxaa kugu filan muxawadatayn akhriso rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam intaysan soo degin labadan suuradood ilaahay subxaanahu wa tacaala adkaar ayuu ku magangeli jiray laakiin labadan suuradood markay soo degeen rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam labadan suuradood ayuu akhrisan jiray markasta sidoo kale rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam wuxuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray salaad kasta waajiba gadaasheeda inaan akhriyo sida markaasi caadadiisa ahaan jirta xabiibkeena muxammed sallallahu alayhi wasallam salaadaha waajibka faradka waajibka gadaashoodii salaad kasta gadaashoodii wuxuu akhrin jiray suuratul ikhlaas suuratul falaq iyo suuratul naas salaada subax saddex saddex ayuu akhrin jiray salaada maqrib saddex saddex ayuu akhrin jiray sidoo kale adkaaru sabaax walmasaa xabiibkeena muxamed sallallahu alayhi wasallam wuxuu akhrin jiray suuratul ikhlaas suuratul falaq suuratul naas
sidoo kale xabiibkeena maxamed sallallahu alayhi wasallam aisha waxay leedahay habeenkii markuu seexanayo gacmihiisa intuu isku keeno ayuu wuxuu ku akhrin jiray suuratul falaq suuratul naas qul wallah markuu ku akhriyo kutuf jiray kadibna jirkiisa oo dhan ayuu marsan jiray xabiibkeena maxamed sallallahu alayhi wasallam marka walaalayaal waa daawo waxay ka ilaalinaysaa sixirka waxay burinaysaa sixirka waxay ka difaacaysaa sixirka maxaa la yiraahdaa isha bini aadanka way burinaysaa way ilaalinaysaa way kaa xifdinaysaa sidoo kale xasadka iyo wixii la mid ah xanuunada xunxun shaytaanka jinka iyo sharta oo dhan iyo wixii xunxun oo dhan way kaa ilaalinayaan suuradahan oo markaasi qiimaha badan waa xijaab waa xirsi xir markaas sidaa darta ayaa waxaa la doonayaa walaalayaal inaan markaasi mar kasta aan akhrisano xitaa caruurtaani caruur waxaa jira habeenkii aan hurdeenin oo markaasi soo sasaya sidoo kale qof weyn ayaa jira habeenkii markuu seexdo wuu sasayaa wuu cabsanayaa shaydaana wuu maanayaa waxba wuxuu arkaya wuu qeelinaya wuu qarabayaa sidoo kale waxaa la doonayaa caruurtaada habeenkii markay seexdaan ama markay seexanayaan inaad ku akhriso suuratu falaq iyo suuratu naas iyo suuratu liqlaas ina markaasi aad u xirsixirsa ayaa la doonayaa waa caruur markaasi ma akhrin karaan iyaga ma garanayan soomaan adigana sidoo kale waa muhim akhriso haddaad iska shakiso sixir aad iskaga shakiso sidoo kale akhriso qulaad falaq qulbarbinaas sidoo kale isha bin aadanka oo kale haddaad iskaga shakiso akhriso xasadka oo kale iyo xanuuno kale waa daawo isku daawey markasta akhriso waa daawo xabiibkeena maxamed sallallahu alayhi wasallam mar kasta wuu akhrisan jiray mar kasta wuu isku daaweyn jiray sidoo kale hadda dadka waad aragteen yacnii iimaankii ayaa daciif noqday qof walba wuxuu leeyay waa la sixray ani markaasi il bin aadan ayaa igu dhacday ana wax ma qabsan kari ana habeenkii ma seexan karo ana waa xanuunsanahay dad qaar waswaas ayaa ku jiro sidoo kale sixroolayaashii ayaa bateen sixirkii ayaa batay waa la sixrayaa sidoo kale dadka bin aadanka waa xasad cishoodii waa xasad sidoo kale marka waxaa la doonayaa adkaaru sabax walmasaa inaad ku darsatid habeenkii markaad seexanaysid akhriso caruurtaada ku akhri gurigaaga ku akhriso adiga isku akhri jirkaaga oo dhan marso waa daawo daawo kale ha raadinin wax kale aad u baahan tahay ma lahan haddaad xanuunsatid ama wax aad dareentid ama markaasi aad iska shakisid waxaa kugu filan mucawadateen akhriso adiga akhriso iskutuf jirkaaga oo dhan marso caruurtaada ku akhri iyagana sidoo kale kutuf caruurtaadii habeen kasta iyo subaxdii insha allahu tacaala ilaahay subxaanahu watacaala wuu idin xifdinayaa wuxuu kaa xifdinayaa sixirka iyo isha iyo xasadka iyo jinka iyo shayaatiinta oo dhan iyo wax kasta oo shar ah iyo wax kasta xun ilaahay subxaanahu watacaala wuu kaa xifdinayaa wuu ku ilaalinayaa marka walaalayaal insha allahu tacaala aan isku daaweyno aan isku xirsi xirno mucawadateen labadan suurad qiimaha badan walaalayaal aan akhrisano insha allahu tacaala ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku xifdinayaa daawashadiina waad ku mahadsantihiin allah subxaanahu watacaala idin barakeeyo u gudbi walaalahaaga khayrka aad la jeceshahay waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh